السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال هبي ونكسني دي لهانتين مالك استيو وعاد كراس عطان تيبيغ عالميغ جبوتي وعاد كسور دواتان وروحي دالك يدي بدا نغسو غاري واركانا وعاكو بلابينا قد بدا اغو دور كرون وزيركا دقالها يا كاقايب غلش رويني عشان يا فرطنا دي ميدوغ يوروب يطلال حكوب هوبي ururka iskaashiga afrika iyo jasiiradaha lagu magacaabo kaleey dowladda norway ayaa ugu deeqday 4.6 milyan oo dollar sanduuqa afrika ee tamarta dabiiciga kuwaasi waxay yihiin qodobada warka tabinta tooska tv-ga caalamiga jabuuti imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Elias Muuse Dawale ayaa waxa magaalada Brussels dalka Belgika oo ka qayb qaatay shirweynaha 14-aad ee midowga Yurub iyo dalalka ku buhobay ururka iskaashiga Afrika iyo jasiiradaha lagu magacaabo Karaayibka ee qaarada America. Shirweynahaas ayaa waxa lagu soo qaaday xoojinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya dalalka midowga Yurub iyo sidoo kale ururka wadamada ku buhobay iskaashiga Afrika iyo jasiiradaha Karaayibka. Shirweynahaas ayaa waxa si gaar ah la isku dul taagay kaalinta xeerarka ganacsi ee wadamada u dhexeeya iyada oo kor loo qaadayo wada shaqaynta hay'adaha maaliyadeed ee dalalkaasi. Wasiirka dhaqaalaha maaliyadda qaabilsan warshadaynta mudane Elias Muuse Dawale oo shirweynahaasi qodobad ka akhriyay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay si gaar ah u dhaweyneyso qodobada lagu soo qaaday shirweynahaasi 14-aad ee wadamada ku buhobay ururka iskaashiga Afrika iyo jasiiradaha Karaayibka. Waxana uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay ka go'an tahay horumarinta iskaashiga maalgashi ee ay la wadaagto wadamada midowga Yurub. Wasiirka dhaqaalaha maaliyadda qaabilsan warshadaynta mudane Elias Muuse Dawale ayaa waxa magaalada Brussels ee xarunta midowga Yurub uu kula kulmay wakiilka midowga Yurub u qaabilsan horumarka. Kulankaas ayaa waxaa labada dhinac lagu soo qaaday iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalalka midowga Yurub. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo wakiilka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka ayaa waxay isla soo qaadeen xoojinta maalgashiga Jabuuti iyo midowga Yurub. Kulankan waxaa ka qayb qaatay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaabilsan midowga Yurub Danjire Maxamed Aadan Maxamed Dileeta hagaag gudiga arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka Jabuuti ayaa waxa maanta isku yimaadeen kulan hawleed lagu soo qaaday mashruuc xeer oo la xidhiidha ansixinta wakaaladda qaran ee horumarinta dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaas ayaa waxaa gudoomiyay xildhibaan Xasan Aadan Geedi waxaana u joogay xukuumadda wasiiradda dhaqanka iyo dhalinyarada Dr. Hiba Muumin Casoowe. Kulankaasi dood kadib xildhibaanada gudiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka Jabuuti ayaa waxay isku raaceen in mashruucaasi xeer la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka Jabuuti si loogu qaado codka kalsoonida. Waa hagaag xogey dowladeedka isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa waxaa garoonka ciyaaraha ee guuleed oo kula kulmay ciyaartooyiga reer Jabuuti ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha 12-aad ee dalalka ka agdhow badweynta Hindiya. ciyaaraha 12-aad ee dalalka ka agdhow badweynta Hindiya ayaa waxa marti gelinaysa sanadkan jasiiradda Mauritius lagu magacaabo. Waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyaro ka socota Jabuuti kuwaasoo u tartamay laamaha kala duwan ee isboortiga. ciyaaraha 12-aad ee dalalka agdhow badweynta Hindiya ee CJSE loo yaqaan ayaa waxay dhici doonaan 4-11-ka bishan. xogey dowladeedka isboortiga Xasan Maxamed Kaamil ayaa waxa dhalinyarada asi Jamhuuriyadda Jabuuti ee loo soo xulay ciyaarahaasi inay ka qayb qaataan oo kula dardaarmay inay la yimaadaan ciyaar wanaag iyagoo oo u rajeeyay in guulo hor leh kasoo horyaan ciyaarahaasi ka dhacay jasiiradda Il Maurice ee dalalka ka agdhow ee badweynta Hindiya. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa xilligan ay ka mid tahay dalalka ciyaarahaasi u diwaan gashan gaarar qaybo kala duwan oo xagga isboortiga, iyadoo ciyaartooyu ka qayb qaadanaya ay yihiin kuwo si gaar ah u diyaarsan. Waxaana u hadlay ina kii badiyay yar Jabuuti shan tagi lagu guuleystay. Waxaana rajaynayaa orod waxaan ayaan u yeeshay inaan tago in Maurice ka dhacaya. Waxaana rajaynayaa inaan soo hoyo guul. Waxaana maanta la kulannay ministarka isboorka, wallaahi si fiican baan ugula soo dhaweeyey una hadlay si fiican baan ula hadlay. waxaan u mahadcelinayaa kooshkayga oo i toobariyay muddo badan. Waa hagaag wasaaradda arrimaha bulshada ee taageersiga qaran ayaa waxa maanta ay si rasmi u dhaqaajisay barnaamijka cash transfer oo abada loogu talagalay dadka qaxootiga ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti in si gaar ah loogu taageero.
وعصمت نقاديته برنامج كاسية واحد قدام يسوح وغيها جودة وسارة داريمها بولشي استعجار سيقرن مروا آمنة أحمد ورسمة وحنا أوجوغي وكيلك السعودية هيدها لامها الدولد برنامج كاش ترانسفير لغمك عبايا وحوي هامد مالية ديت وقلنا الله عقيدة والله قلت لك لك رب قالك الددك قحوتيك يكون الجمهورية جبوتي يدو كر لو قاضي يهين تقنر الليد الددك أسيق قحوتيك يكون سوكان دلكين يرجعين تبرنامج كأس يا واحد وكذا شيء كأشي جو ناكسن أود حياة هاي دقرة مدة مدوبي الدريال الكقح وتجا مرك مجي عجل صوقة بيقلا يا قان حسي آر يتمهورية دشبوتين وعنا كلنا كلا قد قاجي برنامج كأس كه الله يحقيها فلنتم هاي دا أون أرس يتمهورية دشبوتي كأس أو مرك لا تلما مين دولة دشبوتي يقول هر لك قاعدي تاكلين تجرب سين تذكر قح وتجا أكو سكان دشبوتي حسين حسن لسعود ناكسن أنا كوا دشبوتي نلف ديا marka barnaamijka waxa uu ka kooban yahay wa maaliyad lacag ah oo la siin doono ninkasto oo laajiya oo Djibouti jooga sidoo uga kabto dhibaatooyii abaaraha ku soo habsatay wadankeena nilama iloobin dadka laajiinta lagama saarin wasaaradda istaagaarsiga aad iyo aad baan u mahadnaqayna barnaamijka quruxda badan ee wado in la wado marka horanakum ka masuul ahayn laajinta maanta sidoo madaxweynaha Ismaaciil Umar Geele yiri wa wasaarad kasta way qusaysa arimaha qaxootiga marka barnaamij fiican oo qurux badan bay soo diyaariyeen oo loo garab siinayo dadka laajinta ee dhibaatooyinka ka soo gaadhay abaaraha waxaana ku jirta dadkan jaamacadda dhigta ee qaxootiga وزيرك أريمه وزيرك تعلين تنا إيشقونا وحكومة جلستي إنه تعلين تمارسه قرشيو ما توقفوا دليرتي جامعات بيجلن جامعات ودي وحيو بانتي مليد أو إن عيال كوريكتان إيو ده جديد كوجي عنتدو دي وحاي سهل قاضي وزارة استعجرتها أو بحين دونتا عنتدو دي هي جديد كوجي بقى xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada ee Sagaarsiga qaran Murwa Aamina Ahmed Warsama oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay hoos ka xariiqday in dawladda Djibouti ay ka go'antay taa kulaynta dadka qaxootiga ee ku sugan jamhuuriyadda Djibouti kuwaas oo la kulmay saameynada kala duwan ee sixir bararka dalka laga dareemay ee ka dhashay colaadaha dunida ka jira maka cabdi ayay ino haysa Il n'est pas sans savoir que la guerre en Ukraine depuis avril 2022 a eu des effets indirects sur les prix de denrées alimentaires waxay sababeen dagaalada ka aloosan dalka Ukraine iyo Ruushka kor u kac maayishada daruuriga ah abaaraha soo noqnoqday oo xoolo dhaqatadu ay ku duunyo beeleen ayaa intuba ah dhibaatooyin taagan iyadoo taas laga dhaqaaqayo ayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo istaagaarsiga qaran ay qaatay talaabooyin ay wax kaga qabaneyso arrimahan iyadoo meel maraysay qorshe istaraatiijiyadeed oo degdegsan oo lagu yareynayo saameynta dhinacyadaasi oo dhan si loo hirgeliyo barnaamijyo lacageed oo caawiya dadka waxyeeladaasi ay soo gaadhay iyo ugu dambeyn qaybinta raashin ku filan Djibouti ayaa ka mid ah dalalka ku hawlan falalka caalamiga ah ee soo dhaweynta qaxootiga iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele uu qaaday talaabooyin lagu fududeynayo dhinacyadaasi ee dadka qaxootiga isdhexgalka qorshayoga qaran si ay u helaan daryeelada daruuriga ah ee ay ka midka yihiin arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo waliba shaqaaleysiinta taas oo ka dhigaysa in ay helaan adeegyada aasaasiga ah ee dalkeena wakaaladda qaranka ee baahida gaar kale ayaa waxay ku soo qabanqaabisay macaadka sare ee caafimaadka kulan wacyigelin ah oo lagu soo bandhigay kaalinta dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti kulankaas ayaa waxa gudoomiye agaasimaha guud ee wakaaladda ANPH ee dadka baahida gaar kale mudane Ducaale Saciid Maxamuud waxaana u joogay mas'uuliyiinta macaadka sare ee caafimaadka ESS loo yaqaan kulanka wacyigelinta ayaa waxa lagu soo qaaday dardargelinta adeegyada loogu talagalay dadka baahida gaar kale iyadoo kor loo qaadayo sawirka dadka baahida gaar kale bulshadu ay ka haysato sidoo kale shirkaasi wacyigelinta ayaa waxa lagu soo bandhigay horumarinta nidaamka dhakhaatiirta caafimaadku ay ula dhaqmaan dadka baahida gaar kale oo baahan in si gaar ah kor loo qaado iyadoo oo la soo dhaweeyay dadka baahida gaar kale dhakhaatiirtuna ay u dhagan dhuglaanayaan dadka baahida gaar kale si loo xoojiyo adeegyada loogu talagalay dadka baahida gaar kale kulankani wacyigelinta ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo loo dabaaldegayo toddobaadkii qaran ee loo asteeyay dadka baahida gaar kale ee jamhuuriyadda Djibouti
waxaan kula kaasay ka hadlay mas'uuliyiinta ka qayb galay oo ugu horeeyay agaasimaha guud ee macadka sare ee caafimaadka ESS loo yaqaan waxaan ay xaqiiqdisay in si gaar ah macadkaasi caafimaadka Jabuuti uu soo dhaweeyay hawlaha aqoon kororsigaasi wacyigelinada lagu talagalay ardayda wax ka barata macadka sare ee caafimaadka waxa madaxa macadka Jabuuti ESS ee xagga caafimaadku markale xaqiiqdisay in si gaar ah ay u soo dhaweeyayso kulankan iyadoo oo xaqiiqdisay in wakaaladda Jabuuti ee dadka baahida gaar kale ay ka wada shaqeynayaan horowdhigga wacyigelinta arrimaha xagga caafimaadka dadka baahida gaar kale agaasimaha guud ee wakaaladda IMPH mudane Ducaale Saciid Maxamuud oo kulankaasi wacyigelinta ka hadlay isaguna ayaa waxa uu hambalyo u soo jeediyey macadka sare ee caafimaadka ESS loo yaqaan waxaana uu xaqiijiyey wacyigelintaasi ay ku soo beegmatay xilli baahi weyn loo qabo Ducaale Saciid Maxamuud hadaladiisi waxaa ka mid ah barnaamij ballaaran waa barnaamij taabanaya guri kasta oo ku yaala dalkeena Jabuuti waa barnaamij taabanaya qof kasta oo muwaadin ah لأن مركز توحيد هذا المباهي ذكرك وتذكيني عن بو عذرك وإددة وولاشة وشاركة ميل بك سوكشة قف أي ميل كسو قلي وهلك فردي أمي تلديرت وحن كهال لنا ساكو حويا وعقع في ماتك وحال إلى هذا الديدة أنتكابكو إن وحلوقة بتوحى كمهيمسة إلا قهرتو وقفكو من أنتكاب نقول muhiimadan ka hadlaynaa waa laba shay waa qofkii oo aan dikaab noqday haweenidii markay marayso dhalmada ama uurka ay leedahay sidee buu dalkeenu maanta ugu diyaarsan yahay cilmigiisii ma haynaa waxba naga maqan qalabkii ma haynaa dhalmada ku habboona aan dikaabka ila waxa waa specialty gaar ah doomeenka aan dikaabii qiimaha inteeda intida buu dalkeenu aad iyo aad baad wada aragtay korkac weyn baa jira isbeddel laakiin waxaa la yidhaahdaa inaad wax kasta haysatid muhiim ma ah waxa ka sii muhiimsan inaad garayso wax ka maqan waxaad ka maqan inaad garaysid baa muhiim marka haddaad garayso wax ka maqan dawad raasina doctor laakiin haddaad garay waxa niga maqan culaysku waa taas marka waxaan saa ka hadlaynaa oo haddana muhiimadda kala siina waa dhalinyarada dugteerada soo baxaya ama ha noqdo shaashbaab ama ha noqdo afarmiye ama labo wuxuu dur ha noqdo caafimaadka adeega caafimaadka ma u diyaarsan yihiin kuwa soo baxaya maanta sidee bay tacliintooda qayb uga noqon lahayd amba aan u siin lahayn war qofka dhagahala sidee u daweynado qofka dhagahala sidee u daweyn ka indhaha la seed ula hadlo ka lugala seed waa specialty gar waxa wadarada aan ka imiday Sweden qofka dukteerka noqdaba ilaa uu soo maray handicapka leen waxa ku yahay dukteerku inuu bulshada qayb ka tago ma aha qaybna u daweeyo dukteer baa kulgaas waxa dukteer qof dadku dhan fahmay maal askar ha noqdo dadka dacwadaha qaada booliska jidarmariga haddii noqoto adeega bulshada dhamaantood waxa loo diyaariyaa inay yaqaanin dadka handicapka لأنه عندك هبيب وبلشد وأنت هو جل عسلوية إن شاء الله تعالى تعالى ما مقال دونا wakaaladda qaraa dadka baahida gaar kale ayaa waxay soo qabay qaabisa muraasabad lagu soo xiray toobar ku saabsanaa degsiga u shacad ee afka qalaad loo yaqaan camp blanche ee lagu talagalay dadka aragu ka maqan yahay muraasabada toobarkaasi lagu soo xiray ayaa waxa gudoomiye agaasimaha guud ee wakaaladda IMPH ee dadka baahida gaar kale mudane Ducaale Saciid Maxamuud waxaana u joogay wakiil ka socday ururada bulshada raadka sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay laamaha dowladda toobarka oo socday muddo kooban ayaa waxaa ka faa'iideystay 30 qof oo ka mid ah dadka aragu ka maqan yahay ee ku nool jamhuuriyadda Jabuuti kuwaas oo u diiwaangashan wakaaladda qaran ee dadka baahida gaar kale talaabadan toobarsiinta dadka aragu ka maqan yahay ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa sanadkan iyadoo oo mar kale loo dabaaldegayo xuska toddobaadka qaran ee loo asteeyay dadka baahida gaar kale xilli wakaaladda Jabuuti ee INPH dadka baahida gaar kale ay xoojisay toobarada kala duwan ee ku aadan horumarinta dadka baahida gaar kale si loo gaaro ujeedooyinka horumarineed ee lagu talagalay dadka baahida gaar kale oo ah inay isku filnaasho gaaraan maxamuud dirkalla kusimaha agaasimaha wakaaladda qaran ee dhaqanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu si gaar ah u soo dhaweeyay toobarkaasi ay ka wada shaqeeyeen iyaga iyo wakaaladda IMPH
دعالة سعيد محمود قال اسمها جودة وكالة دا عين بي عشان كلان كعشيكا حالي ايا واحو مالكا لي حقيجي إن اوتا ايهين ايا قطا كلان تا يقرب سين تلقى بها دا قار خلايا كنو الجمهورية دا جبوتي اقال اسمها دعالة هذا الذي سينا وحاكمي دا waxaa la yiraahdaa hal shay u baan ma aanu ku dardaarmiyo anuu ma kaan yaraa ee sideejiraha in dabeelay waan diiday in dhalaanta waxaan waas ka soconaya waan ku fijiray waan dhici jiray haddana man yeejibay inuu kullaki waxa laga yaba qaarkii haddoon mid dakhrama haddii dib uun baxay waxa kaaga dara faamiyo ku siidilay kulan aad ku faysay fadhi laakiin waad ku faysay fadhi maxay keenayska maskaxdi baa ku dhibanaysa ayuu dhalin sheegayaa waxa uu la jiray jirku haa ibukoodo laakiin maskaxdi ay bukoon marka waxa la yahay maskaxdi inay ilaaliyaan maskaxdi ay bukoon wixii doola dhac aad bar waqana nolosha baahida gaarka laakiin waxaan sheegaa walaal xawiyaan qofku haduu isagu isdhiibo cid wax u qabaneysa ma jiro taamaani sheegayaa wa inaan annaku wax kasto oo dhibaato imaadaa ay misatay maalibad guuleysan maalibad guuleysan مالي باي مدوتا دكينا ماتي هورفرديا ان كوبخينو كو اين كحاين اينا مشارسين سايورت اي هذا بديرو والله وي مدوتا وي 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 مدوتا ما هايلي وانا قادنا وحا وين يورو مانتا قف ان لا هدو جوجو ولا ولا جعليه ما لو جعليه متقاني وا دقاله لو هلي إلى أن أنت جبتوا إلى أطير توسك مثل دون أنت قبلها باهذا قار كلام يقول سواء قرية صوتها ما حيوع كلام يدا نجدا مستوى لش قيا أفهمي لكن بريت ولا مرك يقل هالشيء شقي سطه كادوتين هذا قرصة كادوتين واسكيري لكن وين لص برد على قردو وهاك وركع عاوه واحد كوه النور بحين كوره ما سد ذلك حكومة جيبوتي كوه دن هرم مرتة قبائل دجار كله يكون الجمهورية جيبوتي إذا صنعت كان مركلة لو ده بلدك يحس كاتبات كقرار لو أستهيد ذات قبائل دجار كله وربحين تا وعسود جدنا يا وري محمد عبدي وحنا سود ياري حفيز كوره كتيبي عالمي جيبوتي سعد ونعكسن جمهورية جيبوتي ayaa waxay meel marisay qorshe ku wajahan ilaalinta iyo la socodka xuquuqda dadka baahida gaar kale iyadoo mudnaan gaar ah u siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle dadka naafada waxaa laga qayb geliyay fursadaha kala duwan ee dhinacyada nolosha bulshada iyadoo dawladda Djibouti ay aasaastay bishii Juuye ee sanadkii 2018kii wakaalad u gaar ah oo ka shaqeysa horumarinta daryeelka dadka baahida gaar kale iyadoo taasina ay tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda talaabadan ayaa waxay tahay mid ku saleysan taabagelinta iyo garabsiinta dadka naafada si markaas ay uga dhex muuqdaan bulshada qaybaheeda kala duwan taasoo in wax kasta loo dhaweeyo amaba ay helaan dadka baahida gaar kale hay'adan biash ayaa waxay markii ugu horeysay ay bilowday tirakoob ay ku hubinayso dadka baahida gaar kale ee ku nool jamhuuriyadda Djibouti taasoo hawsha tirakoobka qaran ay kala kaashatay macadka tirakoobka Djibouti bishii December ee sanadkii 2019kii ee aanu soo dhaafnay iyadoo si loo gaaro natiijooyinka wanaagsan shaqaalaha u xilsaaran hawlahaasi tirakoobka ayaa waxay hirgeliyeen hawlaha soo ururinta ee la xiriira tirakoobka sidaasi awgeed xog ururinta laga sameeyay dalka oo dhan ayaa waxay tilmaamaysaa in dadka naafada ah ay yihiin boqolkiiba 8.5 agaasimaha guud ee wakaaladda ANPH mudane Ducale Saciid Maxamuud oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la ilaaliyo xuquuqda dadka baahida gaar kale wax dalka reer Djibouti dadka ku nool ay isla og yihiin iyo adduunyada inteeda kalaba ilaa ummadii marka ay wax dhisayso waxay u baahan tahay qaacido ama istaraatiijiyad ay ku shaqeyso lin ay raacdo istaraatiijiyadaasi waxay ka soo bilaabmaysaa dadka baahida gaar kale horta maxay u baahan yihiin waa noocyadee maxay qabaan sidee bay tahay in loola dhaqmo ama wax loogu qabto hadday noqoto waxbarasho hadday noqoto caafimaad hadday noqoto caawimaad ama gargaar ama hadday noqoto shaqo gelin hadday noqoto ka qaybgalka
dhaqan dhaqaale ama siyaasad ee dalkeena wakaaladda ANBH ayaa waxay guriga umada ka dhaqaajisay bishii December ee sanadkii 2019kii qorshe istaraatiijiyad oo ku saleysan horumarinta ilaalinta daryeelka iyo dhowrista xuquuqda dadka baahida gaarka ah ee qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ee muwaadiniinta reer Jabuuti ee baahida gaarka ah waana munaasabadaasi hormuud ka ahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo gaasimaha ANBH iyo gudoomiyaha dalada dadka baahida gaarka ah waalkaasi ka hadlay sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu siiyo mudnaan gaar ah dadka baahida gaarka ah ee jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu yiri waxa aad ugu faraxsanahay dadaalada wakaaladda ANBH ay gaadhay taasoo ay ka shaqeyso mar waliba taabogelinta haynta nolole ee dadka baahida gaarka ah ee ku nool jamhuuriyadda Jabuuti waxa loo baahan yahay buu yiri in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada taasoo u baahan in laga shaqeeyo horumarinta daryeelka dadka baahida gaarka ah taasoo ah in laga qayb geliyo waxbarashada caafimaadka iyo fursadaha shaqo gelinta wakaaladda ANBH ayaa waxay dhaqaajisay sidoo kale kaar u gaar ah dadka baahida gaarka ah taasoo kaarkani uu yahay mid lagu ogaanayo qofku halka uu ka yahay naafada waxana sidoo kale kaarkani uu yahay mid u fududeynaya in ay iskaga daweyn karaan xarumaha caafimaad iyo wuxuu sidoo kale u fududeynaya waxbarashada iyo qaybo kale wakaaladda ANBH waxay sameysay olole ballaaran oo wacyigelineed waxay ka turjumaysaa dhammaan qaybaha iyo gaar ahaan jawiga xirfadeed si dadka naafada ah ay u helaan fursad isku mid ah ay ku heli karaan fursadaha shaqada sanadihii aanu soo dhaafnay waxay wakaaladda ANBH ay horseeday in ay horumariso xuquuqda iyo mashaariic waaweyn ee mustaqbalka si loo muujiyo guulaha ay gaadhay wakaaladda ANBH taasoo intuba ay ka yimideen siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan ilaalinta xuquuqda dadka baahida gaarka ah wahagaag iminkana waxaan soo gaadhay xubintii dhextaalka warka ee tabinta tooska TV ga caalamiga Jabuuti oo aan ugu talagalay koobka adduunka 2022 ee ka socda dalkaasi Qatar ciyaaro kala duwan oo xiiso badan iyo wareegii saddexaad ee xagga gurubada ayaa koobkaasi si gaar ah hadda u socda studio-ga TV ga caalamiga Jabuuti waxaan soo gaadhay saaxiibkay Idris Cali oo ka tirsan wariyaasha RTD ee xagga sportiga Idris soo dhow saaxiib marka koowaad ciyaaro kala duwan ayaa hadda la galay koobkii oo wareegii u dambeeyay ee gurubada oo ayadoo wareeg aad u xiiso badan oo kooxda ku loolamayaan dhibcaha si ay qaybta 16-ka ugu wareegaan ay ugu dagaalamayaan ciyaarihii ugu dambeeyay ee dhacay maanta ilaa shalay maxay noo haysaa Mahadsan Nasir kulli horta sidaan dunida oo dhanba loola socdo koobka caalamka waxaa haddii soo gabagaboobaya ciyaarihii maashashkii saddexaad amba lugtii saddexaad baa soo wada gabagaboobaysa maanta waxaa la ciyaaray afar ciyaarood ayaa la ciyaaray waxaa iska horta imiday Tunisia iyo Faransiiska Faransiiska isagu daasha daashoonayay oo lix bundi iska sii lahaa horusii shaqaystay Tunisia oo lalahaa tolomeya Faransiiska raaci doonta mise way ka hari doonta waxaa la gurubaa Australia Denmark ayaa la gurubahaa oo iyagu isku saacadba la wada ciyaaray maadaama ay afarta xulqaranba ay rabeen haddaba xulka qarantalka Australia ayaa isagu kasoo baxay oo si lama filaana Denmark uga soo baxay Denmark waliba ka ciyaar qurux badnaa ciyaar wanaagsan soo bandhigay Australia hal iyo eber iyo Denmark ayay ku kala baxeen sida waxa soo gudbay oo wareega kaalinta weekend final ku soo gudbay Australia waxay soo raacday Faransiiska Faransiiska caawa Tunisia ay ka badisay handana barbardhacaasi handana ana waahayn tu la odhan karayo guul ayay gaadhay maadaama Tunisia ay hore u soo shaqeysan weyday kulli kulamo kale oo kulub ayaguna caawa la wada sugayaa Argentina la kulmi doonta xulka qaran dalkaasi Poland Lewandowski Messi labadaasi la kala wato labada ciyaartoyba midna Barca ku soo dirtay jiray midna hadda uu ku nagaaday uu yimiday waxa kale oo xulki qaran ee Saudiga ayaa isna fowdo dari doona xulka qaran dalkaasi Mexico hadaba fursadi waxay u banaan tahay Argentina la leeyahay hadii koobka ay ka baxdo dhariga milixdi baa laga iloobay la oran karayo ayaa meesha yimaada kulli Argentine ah maxay ka yeli doontaa Lewandowski iyo xulkiisa qaran Saudiga oo looga fadhiirto tiyada dabcan in badiso
waa suuudiga waxa uu kamid yahay kooxaha surprise ka sameeyay koob kan ila hadda ayaa soo baxay imiga ahaan wareega 16 ka wareega waa sidaas sheegtay imiga ahaan waxa si rasmi ah ila daqiiqada aan joogno 6 wadan ayaa 6 xul qaran ayaa soo baxay Senegal oo qaarada Afrika iyadu matalaysa oo 5 xul qaran qaarada Afrika xulkii qaran uu soo horbaxay uu soo horbadiyay noqday ayaa wareega 16 iska haadiriyay Brazil ayaa iyadu halka wari ciyaar u hartantahay hadana ticketka si goosatay oo halkaasii timiday ingiriiska oo xaalad soo badiyay مريكا كوسنا حالي سو بدي أيا سنو إيش كسو حاضرية أستراليا فرانسيسكو نا عاو أيا تكرر دي سو غوستين فرانسيسكو إن كوستو هرا أوسي شقيستي أوسي جوجيبا وريجا ويتم فينا كاب برتقيس كم بدأ سو غوستو كلام يا ردو بدي سو غوستو واحد جوجيلي حتى بنكو جوجي ديرس دان اللوني فرنسا السنغال بانو يبل نقارة دا أفريقيا وأي واحد من هاي بهوداك تقارة دا أفريقيا من هم يا حركة السنغال كل كوهري وعياري هولندا بلع عيارين جول درك كلا كل مين حركة دارك عشان هولندا بقول إذا يعرف عن صوب عندك لكن ريمونتادا بيستمين دب وصورة على العليين ولا بقول أنا أسكت بحكت بديين السنغال محل غفلا كنا سيد الدماغ عيارتها اللي حتى ما في كوبيرتين كل الحساب بدن يقول تورك واحد وشجع السنغال واحد يعني إنجليز كبر عيارته تام إنجليز كم يبرب هذا ديار مؤي هنا السنغال ده إلى سكعب يعني هاري كين يا شدوا كلام راشفور وحلا اللي بقول دليلي إذا السنغال أقول ده حد جمال ولا وكم قاعد يعيره ناصر waxa sheegtay horta Senegal sida ay u soo wareegtay waan garanayna si adag bay ahayd hadana ha kulli hadana xul qaran dalkaasi Senegal ciyaaraha qaarada Europe marka ay isla ciyaarayaan kulli waxaan rajaynayna inuu dadaal fara badan amuujiyo Aliou Cissé ninkana wata tababaraha macallinkani halkan mar uu ciyaarto yaha halkan buu yimiday qaybtan weekend finalka ayuu ka hadiri maantana isagoo macallina ayuu xulkiisii qaran halkan keenay marka horta koobka caalamka ee qadar hadda ka socda isbeddel fara badan kidisyo fara badan ayuu leeyahay waxa dhici karta in uu isbeddishaba ingiriiska oo ogsoonahay ciyaartooda ay adkaatay macallinka ay ku adkaatay soo soo kala xuli laha oo ciyaartu ciyaartii waliba ciyaartii kala qasii fiicna oo ku adkaatay soo soo xushay oo taasina ku tusinayso inay u bisiilihiin inay helaan amba hantaan koobka caalamka Senegal iyo Ingiriisku wallahi hawshaasi hawl ayay u taalan warankaaya Senegal favorite waxa saxafadeel hadda Senegal ay leeyihiin Ingiriiska favorite xagga dabcan waraaqiyan ama papiga marka la arko xidigaha Ingiriiska laakiin Senegal wax kaloo ma wax ka khasaaray ma la kulankaasi in guusha ay helaan way u fadhiyaan way u fadhiyaan nasiibka oo meeshaasi adiga mooyani kulli xulka qaranays Ingiriisku boqolkiiba 80 waa la oran karaa inuu ka talaabsan karo Senegal waayo qaarada Afrika ciyaarahaadu waa ciyaaro aan GD fara badan lahayn aan wadaag fara badan lahayn oo ay ma wadaagaan laakiin ingiriisku ciyaartiisu waa arkaysa horyaalada wax horyaalka qaranay dalkaasi ingiriisku waa ka qaalisan ee dunida oo dhan amba ciyaartooyada ay ku hamiyaan ay ku reebayaan inay yimaadaan horyaalkaasi ingiriiska Idris Cali aad baan kaga badalinaya xubinta dhaxtaalka koobka adduunka ee warkii tamis toska TV ga caalamiga Djibouti waa magala qayb gashay warbixinada kala duwan ee koobka dalal wadaagtayna aad baan kaga mahadnaqayaa daawadayaal waxaan ku sii soconaynaa qodobada kale ee warkii tabinta toska TV ga caalamiga Djibouti ee dooyta aad kala soconaysaan koobka adduunka xagaag xogaynta sportiga ayaa waxay ku rakibtay xaafadaha kala duwan ee deegaanada caasimada Djibouti iyo kuwa gobolada dalka gudiisan shaashado lagu talagalay in bulshadu ay kala socdaan ciyaaraha koobkaasi adduunka ee sanadkan hadaba xaafada Umu Salaam ah ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadaha ka faa'iideystay shaashadaha la socodka koobka adduunka ee xogaynta sportiga waxaana dhalinyarada xaafadaasi hambalyay u soo deesay xoghayaha dowladeedka sportiga Xasan Maxamed Kaamil kaas oo isagu xalay xaafadaasi Umu Salaam gaaray si dhalinyarada oo ugala qayb qaato la socodka koobkaasi adduunka gaar ahaan ciyaaraha xiisaha badnaa ee koobkaasi ee dhacay xalay kulankii Senegal iyo sidoo kale Equateur oo ha kulan aad loola socday qaaradani Afrika koobka adduunka ayaa waxa uu xilliga galayaa waji kale iyadoo oo la isku diyaarinayo wareega 16-ka ee loo yaqaano weekend de finalka kooxaha fara badan ay gudbeen
ورر كان اللي يرادا أم شريط هذا اللي قوم جعابه هي واحد جران كعيارة هي مجرد حرام قبلات كعلى سبيح كسوق قبل قابيين ترتن ككبدة عقتها قوم جعدرين نبضة يصدق قال كان اللي يرادا اللي قط على جرين كيف الإنسان اللي يرادا كنا الجمهورية دجبوتي ترتن ككبدة عقتها قبل كعلى سبيح هي واحد ودبوت جو ترتن كقبل الله وقوي قدر كذا هي مجرد حرام قبلات كتجورة يارتي فرتان كترتن قبل كعلى سبيح هي واحد نحمرتن كوح كسعوت مجرد حرام قبلات كعلى السبيح كوح كسعوت مجرد حرام قبلات كدخل وحنا عيارته عشان كده ما تيشان قول يهال راس مدة فرتشان كترتن كعسيه يا وحوي جوغي مسؤولين تو قبل كعسيه على السبيح وجوه رجل قدوميها ممل قبلات خقبل كعسيه على السبيح مدن شرماكي يستوك لقدوميها أور كسوق من قابي ترتن دعسي مدن سعيد حسين علترة هل كعسيه مروكها لنا وحوي سفي عن نو سعودا مكو ما شو سعودا وحنا كان مهض وعلينا يا أحمد موسى أبسي أو سوديركتر كسبورت على السبيحة ومانتا تيران كي واحد استمر نقرب جوك سدي يو أتورتي لوكال كي يوم هذا اللي يا شغالها دوان كي قبل كعلى السبيحة وكاشان يعيد مدى البوليس كي قرن قبل كاسيا يا واحد قعانتا يكون ديجان حاشي سيقر سودية لو سو قرسية قبل كاسيا على السبيح تاس او لو ودين عاسمتا سيقر سودية لو سو قليو إذا ماذا بوليس كقرار قبل كعلى سبيح يشق على عشرات كقبل كاس هذا واحد فلير هول قال كردن حشيش كاس كدي مركز هلال إلى ورادية كوسارسن هول قال كردن كحشيش هذا أس يا واحد أي كقب صوت الدجان كجليلة وحنا إذا ماذا أي قعنت كود دجان بقول شني لبعتنا بعض أو حشيشة إذا ماذا بوليس كقرار قبل كعلى سبيح أي واحد حقيقي جين إن إذا سنة يعشق فالدنبيت كاس كدنبي لوجود بي واحد جرى صار كان shaqaalaha duwanka ee PK 12 oo kaashanaya ciidamada gendarmeriga qaran ee sugidda amniga wadada koobaad gaar ahaan brigaadka deegaanka weeca ayaa waxa gacanta ay ku dhigeen jaad farabadan oo sifo sharci darri ah ku soo gaaray deegaankaasi ciidamada gendarmeriga iyo shaqaalaha duwanka ayaa waxa hawlgal ay ka fuliyeen wadada koobaad taas oo suura gashay in kontrabaagaas ay gacanta ku soo dhigaan waxana jaadka lagu soo qariyay baabuur nooc raaxada ah ciidamada gendarmeriga qaran ee brigaadka weeca iyo shaqaalaha cashuuraadka ayaa waxa jaadkaasi ay qabasiyeen dab iyadoo ciidamada gendarmerigu mar kale ay ka digayaan halista kontrabaaga ee xagga saameynta dhaqaale uu ku yeelan karo. Annaki jandaanka markasta wala shaqeyna brigaadka weeca oo ku guuleysanay 10 kooli rag inay doonayaan dhaqaalaha ka soo horjoogsado oo inay magaalada galiyaan doonayay oo مركز طبعاً نكون حنا كشقينا جندارن بوليس يمين التربة إنن ودنا كدقاليه سيلالينو واسالرك نكاد دانا ينو ودنا كجليو مارك تكون تربة أنكم ما أقولانا هباني دراربة واسر جوجنا أنك جندارنكم وحاولي بآد قوم ما هنقينا ديركتور جنرال كي يقول يا أحمد يوسف ومركز توي هي هو نلقرب جوجا إياه كنا لالك جندار مريجا سكرية وعيدا كالرك وجليه إنن نلا شقيان أنك يا أنا سلمان حسن جماعة وشاف ده بريغاد كسين كنتيان بكيفان يا شاف ده بريغاد كا وعاء إساق ومركز تبسكري جوجس جندار مريجا أول شقينا وحلينا ولا لا يو وحكل الدون دونتا وهاجاك حمينتا وركة دي بدأ وجود دور كورونا دولت النرويج ده يا واحد لغوص ورمي يا إنت لالك قرض أفريقيا عن صندوق أفريقيا التمرت الدبيع يقدر درجين تي ده وجود بعض إنه يقدون سين لحدا مليون دولار كمرين كتعش وقيب كأ هذا قال إنك سامعته بعد إسبدل كعمل هذا ففهمت وركة سهرة ظاهر أي نوعيس دوقة التمرت الجوكت دي أفريقيا يا حقيقية ده عصب ولغوي أبو هاي أفريقيا لحدا مليون أو دولار أو كتي مد هاي ده رومرين تا نرويج إسبه هاي سجع عالمي تمرت سيفا وصندوق ده بحية يلا بدن أجر أو معمولات بنجع رومرين تا أفريقيا وحنيس سام مليد هشيشو آسيا يوفر تو مالكش جا جناس جار كلولي هاي تمرت لعصبون السين كرا وزير كا رومرين تا عالمي نرويج أيها وحي عرب كأكو أتكيس إن دقة ay wax badan ka tir iyo doonto wax ka qabashada qaar kamida caqabadaha ugu waaweyn ee haysta helitaanka tamarta nadiifta ee Afrika ku dhawaaqista ayaa qayb ka ah shirweynihii cimilada ee COP27 ee lagu qabtay magaalada Sharm el-Sheikh dhowr toddobaad ka hor sefa waxay Mozambique siisay maalgelin dhan 2.5 milyan taas oo lagu taageerayo dhamaystirka daraasadaha suurtagalka ee dhanka farsamada dhaqaalaha iyo deegaanka حبيت هذا بود بيسو روح يدل كجدودنا قصو قال وركب ولا بده هبين دام بيت هنسكي عمرنا ساسيو نبتقليه.